dadku waa wada hayaan dalkooda ay ka daldoorsadeen anigu yeerno waa maalinta nasiibka dirba waa difaantayaan filaya hadii aad ka mid ahayd saaxiibada xareystay lotariga mareekanka ama green card wax loogu yeero hadaba daawade adigu ma ku jirtaa saaxiibada xareystay ama dadweynaha kumanaanka gaaraya ee xareystay ee lotariga maanta nasiibka si rajaynaya in ay mareekan tagaan oo noqdo nasiibkii cagta ku saaray lahayeen mareekanka ugu dambeyntii maanta ayaa lagu dhawaaqayaa in la shaaciyo dadkii guuleystay ee aadi lahaa ee u soo baxay nasiibka mareekanka ee lotariga kumanaan iyo kumanaan kala duwan oo soomaaliya iyo sidoo kale malaayiin kala duwan oo dunida dacaladeeda jooga ayaa xareysta qiyaastii sanadkii waxaa la sheegaa in ay xareysteen inta loogu talagalay in ka badan sanadkii hore 4,000 ku dhawaad ayaa xareysatay waa dad aad u badan oo doonaya inay aadaan ciidda mareykanka qarankii filka weynaa markii uu burburay shacabka soomaaliyeed waxay ahaayeen qoxoontii lagu quudiyo dalal shisheeye waxayna ka cararayeen ciiddoodii hooyo iyagoo u hiloowayay carra kale mareykanku waxa uu safka koowaad kaga jiraa dalalka dunida oo dhan ay si weyn u raadiyaan inay mar un cagadhigtaan soomaalidu khaasa arrintan kuma eka laakiinse sheekada xiisaha leh ayaa ah in dadka afrika ku nool iyo aasiya ay yihiin kuwa ugu badan ee xareysta green lottery amaba nasiibka mareykanka ugu dambeyntii maanta oo ay tahay bishu 4-da bisha 5-aad ayaa lagu dhawaaqayaa nasiibkaasi waxaana shaac laga qaadayaa dadkii guuleystay ee nasiibka uu helay marka uu soo baxo sistamyo kale ayaa la sii mari doonaa oo safarada kala duwan ayaa laga dhiiban doonaa codsiyada soo baxay ama dadka guuleystay kadib ayay mareykan aadi doonaan sheekada xiisaha leh ayaa ah in xitaa soomaalidu ay u xareeyaan caruurta dhallaanka ee hadda dhalatay aniga barbaarta ila midka ah badanaa waxay u hiloowaan carisheeye ciiddoodii ayay ka hiloowaan islamarkaasina ka socdaan markay halkaasi marayso waxaa soomaalida laga diwaangeliyey dhiganayaal cajiiba oo dhiganayaasha aan akhriyo xiisaha badan waxaa ka mid a dal dadkiisii wada dhoof yahay soomaaliya markii uu ka burburay qarankii filka weynaa dowladihii dambeeyey ee hogaanka qabtay dhammaantood may noqon qaar xal u keena shaqo la-aanta baahsan ee dalka hooyo ka jirta taasina waxay sabab u noqotay in dhallinyaradu ciiddoodii iyo carigoodii ka tagaan islamarkaasina aadaan ciid shisheeye haddaba daawade adigu ma ku jirtaa saaxiibadii xareystay ama dadweynaha kumanaanka gaaraya ee xareystay ee lotariga maanta nasiibkaasi rajaynaya in ay mareykan tagaan oo uu noqdo nasiibkii cagta ku saaray lahayeen mareykanka halkeese mareykanka deg lahayd nabadgelyo.